السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما خيارتا شرفتا يملقها لنا داونا إيساي وحان سوق عدني حلقي آنو مركا إذي سوء دبين شخي برنامج كيني بادي سوء أو تطبات كيبا مر آنو مركا إذي كسو باحينو ستار تي في آلا با برنامج كينان لما قعب حي بادي سوء أياه وحانو كسو قاتنا يي أرمها دقنكا أفكا نولوشا iyo suuganta Soomaalida todobaadkii hore intii la socotay waxa aanu ka soo sheekeynay heesaha caruurta ee ay hooyada Soomaalidu marka uu ilmaheed u dhasho inta aanu daradigta iyo gosheeda ka bixin ay sida ay naaska ugu habto markaasii ay ugu heesto ee ay ku kulkuliso kuna gardaadiso hooyadu kolka ay heesaha sameeyso ee ay ilmaha ku soo hadaaq barto ayaa waxa ay u korisaa heerkii afka iyo awoodda markaas erayadu ay leeyihiin oo waxay u sii wadaa si barista nolosha dhaqanka afka dhirta xayawaanka ciidda carrada iyo guud ahaan nolosha ku hareeraysan ilmaha yar ee koraya iyo markaasi dhigaalada iyo qayasoorka umada maanta amaba caawa waxa aynu soo qaadan doonaayay isirro ama lifaaqiya kamida sheekada iyo maadeysiga caruurtu ay ku maala roobaan xilliyada ay xoolaha la joogaan amaba ay bulshaynayaan ee ay sheekaysanayaan ummad kasta oo suugaanteeda iyo afkeedu ay nool yihiin oo markaasii lagu ogyaho lagu yaqaano qaninimo iyo hodantinimo markaasii nolosha ku saabsan waa in laga dhexelaa maadaysiyo iyo sheekooyin soo jireena oo lagu caanamaalo laguna dabjeexo oo ka soo jeeda sawir weyn oo ballaaranna ka bixinaya dhaqanka iyo nolosha ummadda afka iyo suugaantaasi ay ka soo jeedaan dhaqanka iyo nolosha hadaba Soomaalidu waxa laga helaa oo ka buuxa sheekooyin iyo maadeysiyo tixiya tiraab leh oo markaasi lagu koriyo garashada dhoyiga iyo garaadka ubadka laguna markaa caweysiyo oo lagu maaweeliyo ayna markaasi ku madadaashaan xilliyada amaba marka ay xoolaha la joogaan amaba ay caweynayaan markaa sugayaan caanaha iyo wixii kale ee loo keenayo inta aan la seexan asalka sheekooyinka iyo maadeysiyada Soomaalidu ee caruurtu waxa ay markaa ka soo dambalmaanay hal abuurka haweenka Soomaalida oo hooyada Soomaalida ayaa u ab iyo isira oo markaa loo celiyaa aqoonteeda iyo kasma wadareeda haweenka Soomaalida inta badan kuwa aynu caawa halkan ku soo qaadan doonaayey waxa adeegsada hablaha yaryari marka ay markaa sheekaysanayaan amaba ay wada bulshaynta leeyihiin qaar ka midana inamada iyo hablahaba way wadaagaano markaa waa loo adeegsadaa sheeko iyo sheeko ayaa ka mid ah waxa ay ka mid tahay markaa sheetani kuwa sheekooyinka lagu fufurto ama lagu bineeyo si markaasi loo xigsimoodo oo maanka iyo maskaxdu ay u furmaan oo u gudladaan
caruurta ayaa adeegsata ama marka loo sheekaynayo ayaa hadalka loogu furaa si ay iyana markaasi darkooda ama markooda u qaataan kaalinta la doonayo inay ka soo dhalaalaan ee sheekada iyo markaasi hal-abuurkeeda ka midka. waxaana la yidhaahdaa sheekoy sheeko sheeko xariir ah, shilin baa yeedhay geeday sheegtay, geedihii bay riyo daaqeen, riyihiibaa malmal dhiiqay, malmalkiibay umuli fuuday, umushiibaa gorgor hiigay, gorgorkiibaa bawdo reebay, bawdadiibay duulal dhuuxeen, duulashiibay duuma xaaqday. sidaa ka muuqataa heestan sheeko sheeko waxaa caruurta garaadkooda lagu soo kordhinayaa oo la barayaa eray bixin badan oo nolosha ka soo jeeda oo markaa dhirta, xoolaha iyo malmalka oo dhirta ka mid ah iyo markaasi qaabka umushu markaa looga saaro umulnimada, gorgorka iyo hilbaha markaa la cuno sida bawdada oo kale iyo sida loo dhuuxo iyo dadka iyo duugasha kala duwan iyo cudurrada markaasi ku dhici kara dadka ee duumadu ay ka midka tahay. heestan kale ee soo socotaana waa beribaan beribaan wax la dhalo bannaan jiifta aha, waa guntimo markaasi ka soo haray xirmooyin xusuus ah oo guun ah iyo gucashooyin gaboobay oo ka soo go'aya meel shishe agagaarka qalbiga islaan waayeela oo cad ah oo howlgaba oo awr guradii markaasi saaran reero geediya oo galab carraabaya, awr hayina oo ay islaantu markaasi dushiisa saarayd ayay ka dareemaysaa galbiska iyo arooska markaasi ka dhacaya degmo geedigu dhex giblan yahay meel aan ka fogeyn qormadii reerka loo soo sahamiyey ee lagu furi lahaa. waxa ay maqlaysaa sheeko ay qaadaa dhigayaan oo isdhaafsanayaan hablo awrka garka haya oo markaasi ku saabsan arooskaasi iyo ballantii caawa marka reerku dego lagaga qayb qaadan lahaa faltansiyaha iyo damaashaadka xafladda arooskaasi. waxaa islaanta ammaankeeda la soo darsaya waayo waayo iyo xoorkii laga dhamay xagaag iyo xusuus baa geela lagu xirgeeyaa. hablaha markaasi ka qayb qaadanaya arooska caaw waxa ay sii odorosayaan lana socdaan dareenka islaanta cadka ah ee awrka ay wadaan iyo inuu degaanku yahay baradii aqalgalkeeda iyo arooskeedu ka dhaceen galab ka mid a galabtan maanta ah oo kale. ka hor in ka badan nusqarni muddo haatan laga joogo, islaantu in goobta loo guuraya tahay goob heblaayadii berigaas xalaytaba intii aan markaasi lasoo hayaamin ka dareen heshay oo way ogeyd. islaantu waxa ay xalayba sii ogeyd in goobta loo guuraya ay tahay baradii ama rugtii berigii ay ku aqlagashay muddada dheer kadib iyo in haddeerto la degayo degmada aroosku ka dhacayana waxa ay markaasi u dhaadan tahay si wacan oo hablihii sheekada ku foognaa ayay ka dhexelaysaa. islaantuna markaasi ay soo dhexgelaysaa oo ewrka duushiisa kala hadlaysaa oo markaa hablihii sheekadooda ay la qabsanaysaa. waxaanay markaa ku odhanaysaa naayaadhaheen waa dumarka joojiya awrka oo iga soo roga aan galbiska iyo mashxaradda iyo arooska wax ka gelbiyo oo raace inta ay mashxarad ku dhufato alalag alalag ololo ololo ululug ululug. hablihii ayaa markaa rarkii awrka iyo islaantii kor u eegaya oo la yaab arrintaa ka muujinaya. cayaayir iyo habar iska hawhawle ayay ka soo qaadayaanoo waxay markiiba ay ka aamusi weyday ay ku odhanayaan ayeeyo baydanay miyaad khafiiftay mise waad kaftamaysaa oo waxaanad ogeyn baad ka hadlaysaa ku joog awrka guudkiisa oo markaasi arooska iyo alalagta inaga dhaaf. qosol ayay islaantii ku dhufanaysaa gax gax gax, waxaanay odhanaysaa dhallinyarooy biiwe maxay adduun iyo waayihii kala socdaan inta ay tidhaahdo, ayay islaantii markaasi dabada uga gelaysaa hablihii awrka ku waday ee ay ayayada u ahayd oo ay markaa u guud maraysaa
taariikh nololeedkeeda iyo xusuuso hore iyo halkii ay godolba soo joogtay. Waxaanay kulkaa odhanaysaa beriban beriban wax la dhalo bannaan jiifta ahaa, beriban beriban bilig bilig barar celise ahaa, beriban beriban daba jeex dabka qaada ahaa, beriban beriban rukun rukun reeraha u wareegta ahaa, beriban beriban raamali riyo raacda ahaa, beriban beriban hablo weyn had hadaafta ahaa, beriban beriban aroos inda kulan ahaa iyo salaam, beriban beriban mar curad marwo reerle ahaa, beriban beriban laba dhal laafiyoota ahaa, beriban beriban saddex dhal sitistaacda ahaa, beriban beriban afar dhal afa aada ahaa, beriban beriban shan dhal sheekaysay ahaa, beriban beriban lix dhal liibaantay ahaa. Goblan tala adduunyooy ma haddaan gaboobo laygu qaaday gurawr. Waa heerarkii iyo ku faaqicii nolosheeda ay soo martay tan iyo markii ay dhalatay, heerarkii ay nolosha ka soo qaadatay iyo waayihii ay soo joogtay hablaweynnimadeedii iyo xilligii dhallinyaranimada, xilligii ay guurdoonka gashaantida ahayd iyo xilligii markaa arooska indhakuulan ahayd ee la guursaday iyo markaa xilliyadii ay caruurteedu dhasheen ilaa laga soo gaadhayo in ay caruurtu isku filaato oo markaa iyana ay sheeko iyo markaasi bulshaynta haweenka ka qayb qaadato. Waa tahay mar kalena waa sheeko maadeys iyo murti leh oo dhex maraysa nin odaya oo caalwaaya oo aan xilo dumar markaasi lahayn, cid kale oo u xil qabta aan lahayn, iyo hablo markaasi sirtaasi helay oo ka maadeysanaya lana hiishanaya waayihiisa iyo silica iyo saxriirka guudkiisa ka muuqda. Waxaanay markaa odhanayaan odayow ma dooni doobi xoor leh. Hablihii baa markaa odhanaya odaygiina wuxuu odhanayaa warbalduula low dhegaysta duuma xaaqday oo maxaan ku diidi waaba dahabi. Haddana hablihii baa la wareegayo waxay odhanayaan odayow ma dooni dahaba gabadha. Odaygii baa odhanaya warduula low dhegaysta duuma xaaqday oo maxaan ku diidi waaba dahabi. Waa tahay hablaha ayaa heestan soo socotana isku maaweeliya marka ay kambalka guriga adhiga la joogaan. Geed ayay markaasi adhiga ka badhaamiyaan oo ay guudka ka fuulaan kuna qaadaan cod markaasi macaan oo naaxiyad leh heestan oo u dhiganta ama u taagan warbixin ay taar iyo markaasi warbixin ugu tabinayaan aabbahood iyo hooyadood oo ay uga warramayaan markaasi xaaladooda iyo xaaladda uu markaasi adhigu ku sugan yahay. Cod naaxiyad leh oo qurux badan oo macaan bay isku weydaarsadaan heestaasi si wada jir ah oo ay ugu qaadaan habluhu. Waxaanay yidhaahdaan aabbe iyo hooyo, maanta adhigeenni waxaan la soo joogay buulashii gorayo iyo bankii galaya. Waxaanay codkooda ka mid ahaa haddii aan isku dayo bal inaan masanuuniyo. Aabbe iyo hooyo, maanta adhigeenni waxaan la soo joogay buulashii gorayo iyo bankii galaya, waxaan ka soo qaaday laba qumbo subaga, waxaan isaga dhiibay laba tuko sahana oo socdaalaya oo simbari aaday. Aabbe iyo hooyo, maanta adhigeenni waxaan la soo joogay buulashii gorayo iyo bankii galayax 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 iyo bankii galayax, waxaan ka soo qaaday laba qumbo subaga, waxaan isaga dhiibay inan yaroo uurle uurle garan waale oo arda jiifta oo allahayowle.
الله يولي هستن وابي يهويو من تاريقيني وحاكر لحفايا وكموغدا قايا صورادي ومطا مركا لغا قدبو لنعا أفبريدا يو كرينتا غرادكا المها إنان تاير لسوق عدنا يو اور كاله اور كيدا لغران واي ارداغا تشيفتا ومرايسا وحالوغا قولي حي وحالكا إنان تاير يايكا برانايسا إن Google Drive-ka iyo markaasi inantu inta aanay guursan inay marka nin la kulanto oo ay uuraysata oo ilmo meher ka horaysiisi uu yimaada inay tahay ceeb aan markaasi ku habboonayn iyada dhaqanka diinta suugaanta iyo sharafta markaasi waalidkeed iyo ehelkeedaba kanina waa dhe kale ee soo socda oo markaasi kamida waxyaalaha ay caruurtu isku maaweeliyaan gaar ahaan marka ay hablaha yaryari ariga ama maqasha la joogaan ee ay marka bulshaynayaan waxaana yiraahdaan iyagoo markaasi adeegsanaya deegaankii iyo dhulkii amaba kambalkii ay xoolaha ku raacayeen iyo meelihii ay ku yaaleen dhulka ay xoolaha ku raacaan saaka sayle yar baan ka soo kacay sayle weyn baan socod ku soo maray aar saloolan ayaan ku soo baxay aar salaamu calaykum baan idhi aar salaanta ma qaada buu yidhi qool yar baan qaadoon ku qowdhabay qayradu qaadaan qosol u dhacay mar kalena iyaga oo arrimaha ka sheekaysanaya oo bulshaynta iyo waxyaalahaasi ku cindan ayaa waxa ay odhan jireen uurey uurey aagaan bidhato saabla aroora sina ciilgeeya saakana watan waa tahay heesaha kale ee caruurtu ay ku bulsheeyaan ee ay ku sheekaystaan waxaa ka mid ah heesta caanka ah ee arrada soomaalida in badan oo ka mid ah caruurtu ay ka adeegsadaan ee markaasi xilliga bulsheynta amaba ay xoolaha la joogaan amaba ay ka nasanayaan ay qaadi jireen oo waa beri reerkayagu guur waa hees markaasi habluhu ay isu jiibiyaan iyaga oo kale roganaya kuna qaadaya markaasi cod macaan xilliyada ay maqasha ama ariga la joogaan ee ay daajinayaan waxaanay ku bineeyaano ay yidhaahdaan beri reerkayagu guur haawiye qaybta hore ee beri reerkayagu guur hablaha qaar baa qaadaya inta kalena markaa waxay ka daba odhanayaan qaybta dambe ama hooriska dambe ee haawiye waxaanay markaa u socotaa heestu qaabkan suugaanaysan ee dhacdada iyo markaasi qaafiyadu ka dhex muuqdaan sida suugaanta kale ee soomaalida waxaanay yidhaahdaan beri reerkayagu guur haawiye guuriyo galbeed qabay haawiye waxraha wad la yidhi haawiye waday oo wadaan waday haawiye tiriyo tira maqan haawiye tabayo tira maqan haawiye tira qoor casbaa maqan haawiye doondoonay oo helay haawiye doob meel hurdaan helay haawiye doobow ayaa tahay haawiye doob ciise maxamuud haawiye adiguna ayaa tahay haawiye samatara ugaadeen haawiye ma i raaci buu yidhi haawiye kuma raacayay tidhi haawiye jeedal igu jabaanjabi haawiye iska daba rakookibay haawiye guryahooda layge haawiye buul yar meeshan laga taag haawiye rida meher la soo qabay haawiye mindi lagu xangarafsi haawiye misig diiran lay dhiib haawiye huray oo huraan huray haawiye huray oo halkeer dhigay haawiye anagu iga daacuun haawiye isna waa ka daba dhiig haawiye xuusha wow mashxaratimi haawiye munac waa malxiiskii haawiye siilaanyo waa gabadh haawiye salaantiina waa taas heestaasi waxaa ka dhex muuqda oo halka caruurta markaasi inanta ama hablaha qaadaya ka agdhow ee yaryari ay ka baranayaan waxyaalo badan oo erey bixina oo markaa afka iyo dhaqanka iyo nolosha soomaalida ku dacaldhibaya oo ka soo jeeda oo dhegta loogu ridayo caruurta yaryari si ay markaa ula qabsadaan oo ay u bartaan waxaana ka mid a haddii aynu tusaale ahaan u soo qaadanno
oo suugaanta Soomaalida iyo dhaqanka lagu ogol yahay qabaailka iyo magacyadooda in marka carabka lagu dhufto oo la magac dhibo oo marka heesaha iyo dhaqanka lagu barto waa xilligii marka qabiilku u ahaa baadisooc dadku marka ay isku tooydaan oo ay isku gartaan xilliga ay marka baadidoonka yihiin ama xooluhu ka lumaan amaba ay guurayaan amaba ay cid kale la soo dirsayaan amaba hablaha iyo inamadu ay isguursanayaan ee ardaadhiga iyo duuritaanka hablaha iyo waxyaalaha lamid ah lagu markaasi wada sheekaysanayo ee la isku xifaalaynayo waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha heestan ka dhex muuqda guurka iyo ahmiyadda uu u leeyahay dadka Soomaalida iyo in had iyo gooraale waayada hore hablaha markaasi xagga guurka ay dhici jirtay mararka qaarkood in nin aanay doonayn fooda ama gurada loo geliyo oo lagu khasbo dhinaca kale xagga allabariga iyo marka xoolaha la qalo waxaa muuqatay hilbaha qaar ay hablaha gaar u ahaan jireen sida misigta oo kale iyo wixii la mid a xayawaankii ayaa heesta ka dhex muuqda sida xuushooyinka mashxaradaya iyo mulaca malxiiska iyo markaasi silaanyada markaasi gabadha iyana markaa ciyaarta iyo giblada iyo arooska ka qayb qaadanaysa xilliyada jiilaalka haddii aynu dhinac kale eegno marka ay dunidu abaarsato ee ay arradu kululaato ayay caruurtu gaar ahaan habluhu marka ay xoolaha ama ariga maqasha iyo wixii la mid a hargeliyeen badanaa mararka cirku daruur marka ay ku arkaan ayaa waxa ay ku ducaysan jireen oo ay qaadi jireen hees roobdoona oo markaa midhaheeda ay ka mid yihiin roobow riglow sooda riya dararayow sooda allow roobka noo keen mid lagu reeyo noo keen ku riya dararsho noo keen ku caysaamo giirgiiran geeskooda ka xumbeeya aqalka yaga dabadiisa ka xariidsho noo keen mid odayada bidaarta leh badh naga laaya noo keen taasina waa hees kale oo dhinaca roobdoonta ka mid a waxaanay markaasi siibtaa heestani qaayo sooradii iyo markaasi adduunaragii hablaha yaryar ee soomaalida ee xilligaasi oo halkaa marka ay roobkii ku ducaystaan kii loo baahnaa roobku inuu ka da'o iyo ciddii ku raaxaysan lahayd ee ah markaasi xoolaha ay la joogaan dadka ceesaamaha riyaha iyo aqalka kembalkiisa iyo markaasi xareeddii loo baahnaa halkaa duurxul ay u taminayaan odayaasha bidaarta leh ee da'da ah oo had iyo gooraale hablaha qaarkood la siin jiray oo ay odhanayaan roobow riglow sooda ay soo wadaan bay odhanayaan mid odayaasha bidaarta leh badh naga laaya noo keen roobka iyo markaasi di'idiisu nolosha oo dhan ayay ku xidhnayd oo soomaalidu kama aanay maarmi jirin sida haddeer baa loogu baaqdo waxaana la odhan jiray marka roobku da'o baalalay biyabatalaq iyagoo caruurtu roobka iyo markaasi horrimaadka dhibcaha waaweyn iyo biyaha dhulka ku dhacaya ay ku biyo batalaqsan jireen roobku xilliga uu curto ee uu si weyn u horrimaad hebitiqleeyo arradana markaasi wada maansheeyo ee geeduhu ay farow dheer iyo caleen markaasi hira iyo ugbaad bixiyaan xooluhuna markaasi ay isku feer dhalaan ee ay istuugsanayaan ayaa waxaa lagu tilmaami jiray marxaladda ugu sarraysa ee farxadda iyo raynraynta iyo riyaaqa ay dadku gaadhaan heerka uu fiiqa amaba ugu fiiqan ee figta ugu sarreeyo uu faraxaasi markaa gaadho xilliganna marka roobku da'o ee barwaaqada la helo waxa ay odhan jireen iyaga oo heesaya oo markaa wadajirka iyo wada noolaanshaha dadka ka hadlaya roobloow roobloow marun baa roobbaa da'aye marun baa roobloow roobloow marun baa lays wada raaciye marun baa mar kalena hablaha yaryar ee soomaalidu xilliga ay adhiga la joogaan ayay markaasi waxa ay isku jiibiyaan oo isku celceliyaan heeso ay heestan soo socotaa ka mid tahay laba hablood oo markaasi dhowr leh oo foodlaya ayaa midiba waxa ay guudka uga baxda ayay fanataayoy fuushaa geed ka mida dhirta xooluhu markaasi dhulka ay daaqayaan ka mida maaweele ahaan ayay heesta u adeegsadaan iyo iyaga oo doonaya inay codkooda maqashiiyaan dawacada oo ay doonayaan inay adhiga markaasi kaga hiraan iyagoo isku baaqaya ayaa waxa ay yidhaahdaan
kurayooyinka geel baa la moodaa markaasay takalana oranaysaa alla waa runteedu waa la moodaa inantii hore ayaa ku celinaysa waxaanaysaa xuushooyinka xoolaha la moodaa alla waa runteedu waa la moodaa dudumooyinka daaraa la moodaa alla waa runteedu waa la moodaa taagooyinka buur baa la moodaa alla waa runteedu waa la moodaa ayay isku celcelinayaan mar kalena waxaa halkan ka ifaya eray bixin markaasi dhegaha loogu ridayo caruurta hablahaasi ka sii yaryaree hooska xiga ee kambalka markaasi naylaha iyo waxaraha ama nirgaha iyo weylaha ku raacaya waxaana la barayaa gurayooyinka dudumooyinka xunshooyinka taagooyinka buuraha iyo waxyaalaha la mida ee deegaanka ay ku nool yihiin uu ka kooban yahay tan kale ee soo socotaana waxay ka mid tahay maaweelada iyo madadaalada caruurta lagu af iyo markaa aqoon baro ee garaadkooda markaa lagu koriyo maskaxdooda ayaa lagu godlinayaa laguna markaasi ababinayaa si ay markaa hal abuur u yeeshaan waxaa caruurta la barayaa magacyada xayawaanada dhirta iyo waxyaalaha la mid ah waxaanay markaa ku bineeyaan oo tan ay odhanayaan nin yar oo nin weyn dilay ma aragteen waxaa la ysbarbar dhigayaa wax yar iyo wax weyn oo markaasi wixii yaraa uu ka caqli iyo awoodba badan karo waxa weyn waa halkii ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey abwaankii weynaa ee cabqariga ahaa xasan sheekh muumin gaafane uu heesiisa ka lahaa markaa waxay caruurtu markaa odhanayaan nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen dabagaale geel wada ma aragteen dhowdhowray dhaamisa ma aragteen dudumooyin daarale ma aragteen meygaag magaalale ma aragteen shan masoo maqaarale ma aragteen mulac maalin geediya ma aragteen waxaa lagu barayaa xayawaanada magacyadoodii sida dabagaalaha dhowdhowrayda meygaagta oo dhirtiiya dudumooyinka daaraha iyo markaasi masaska iyo maqaarka markaa ay ka xuubsiibtaan mulaca iyo markaasi arrimaha la xidhiidha geeljiruhu badanaa waxa uu ka mid yahay waxyaalaha dhaqanka soomaalida gaar ahaan xilliga caruurnimada sheekooyinkooda iyo maadaysigoodu ay gola yimaadaan geeljiruhu waxaa la tilmaamaa inuu yahay nin calool adag oo axmaqa oo naxariistu kolkaa ay ku yartahay adhijirta ayaa la tilmaamaa inay geeljiraha neceb tahay waayo waxaa la sheegaa in geela uu markaasi ku soo daayo dhulka ay adhiyuha la daajinayo ee ay daaqayaan oo halkii uu ka celin lahaa markaasi marka hablaha yaryari ay geela waabiyaanna oo uu dabada u qabto oo uu dhingideeyo amaba sirgadeeyo falcelinta adhijirta ayaa haddaba waxaa ka dhasha heeso iyo markaasi xifaalayn aflagaadooyin iyo habaar isbiirsadaya oo geeljiraha lagu sakaara tuurayo waxaanay habluhu yidhaahdaan iyagoo oo cod wada jira isugu jiibinaya
geeljirow oo markaa cod la yaab lena ku qaadaya geeljirow dhuguflow dhegayso dhuuse hangaallow dhegayso geelu kaa carariyey dhegayso dhiilku kaa lunyayee dhegayso qaydku kaa gubayee dhegayso qaawanaan rooree dhegayso geeljirow dhuguflow dhegayso cod bay ku qaadaan u eeg geeljirow dhuguflow dhegayso duduweyn bay fuulaan ama dhirta deedna way jiibiyaano codna xiyada bay ku qaadano sidan u eeg geeljirow dhuguflow dhegayso dhuuse hangaallow dhegayso geelu kaa carariyee dhegayso dhilku kaa lunyayee dhegayso geeljirow dhuguflow dhegayso qaydku kaa gubayee dhegayso qawanaan rooree dhegayso geeljirow dhuguflow dhegayso heesaha kale ee ay markaa caruurta soomaalidu dhinaca sheeka xariirta ku afbartaan ee markaa ay qaadaan waxaa ka mid ah mid ka hadlaysa maroodi iyo markaasi hal uu dabangaalle ka qaaday oo markaa kala baxsaday maroodiga ayaa cartamaya oo camal wareeraya soonahun juubaya dad iyo duunyo iyo dhirba wixii arrada markaasi ku sugnaa ee joogay xooggiisa iyo markaasi cadhadiisa la yaab kale markaa laga argagaxo ayay carruurtu markaasi heestan soo socota la yidhi way ku xasiliyaan maroodiga oo way u qaadaan waxaanay yidhaahdaan markaasi maroodi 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 candhoole markii col la sheego cadaadda ku meere hashii cusub waa tan barnaamijkeennii baadiso ee toddobaadkan ee aynu ku soo qaadannay sheekooyinka iyo maadeysyada carruurta soomaalida lagu af garaad iyo aqoon baro qaar ka mid ah ayaynu caawa intaa ku soo gabagabayn doonaa inagoo toddobaadka soo socdana haddii alla idmo qayb kale oo iyana ka mid ah suugaanta iyo miidda maadda dhaqanka iyo suugaanta soomaalida qaybo ka mid a ku soo qaadan doonaa gaar ahaan hees howleedyada caanka ay ku yihiin haweenka soomaalidu haddii ay tahay marka haanta la lulayo marka tibta iyo mooyaha hadhuurka ama garowga lagu tumayo hararka kibadda aloolka iyo wixii la mid a marka la dareerinayo ee la falkinayo heesaha loo qaado iyo kuwii markaasi xoolaha xilliga mayraca waraabka xergeynta amaba xawawarinta iyo waxyaabaha la mid a gaar ahaan meesiyada ay haweenku markaasi raacidooda ka soo dhalaalaan sida adhiga lo'da maqasha iyo wixii la mid ah ayaynu toddobaadka soo socda haddii alla idmo isku jalbeebin doonaa oo aanu qurmooyin iyo dhigaallo ku saabsan idinka haynaa waxaan halkan uga mahadnaqayaa qolada amaba kooxda kamaradda xagga dambe dhinaca farsamada ka daadihinaysa ee cabdilmajiid siciid oo markaa loo yaqaano tobanin iyo suhayb xaashi oo labada kamaradood iyo dhinaca farsamada barnaamijkan baadiso aalaaba xideeya oo markaa bilo oo hawshanna markaa iyagu inuu farsamaynayay tan iyo intaynu hawada mar kale ku kulbayno waa maxamed baashe baadiso star t v assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh